halkan waa magaalada Boosaaso bari waxa ku soo wajahan musharax Puntland 2019 Saciid Cabdullaahi Dani waxaad ka dareemaysaa magaalada hoteelada iskoosiyada iyo fagaarayaashaba soo dhaweynta abaabulka loo isugu diyaarinayo balaan eegno Jamaal Akhafi iyo Awal Khaliif oo halkan aan kula kulmay dadka reer Puntland isku duuban magacaygu waa Awal Khaliif waxaan ku suganahay ruuta ganacsiga magaalada Boosaaso waxaan halkan ugu diyaar garoobaynaa soo dhaweynta musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Jamiil Al-Khalafi waxaan ku suganahay magaalada ganacsiga ee gobolka Bari Puntland waxaan soo dhaweyntii qabanqaabadiis ku fooganahay musharax madaxweyne 2019 Saciid Cabdullaahi Dani oo runtii aad loo wada sugayo Dani magaaladiisii waxa weeye waa laga wada sugayaa shacabku waa u diyaarsan yihiin shaqadu ma aha maamuus ee waa mas'uuliyad waxaan u hambalyeeynaa soo dhaweynayaa mudane musharax Saciid Cabdullaahi Dani waxaan leeyahay ku soo dhawow waxa la joogaa waqtiga uu hogaamin lahaa bulshada reer Puntland Dani iyo dalkiisii aad baan ugu hambalyeynayaa waa xilligii uu ku hogaamin lahaa hufnaan karti cadaalad iyo sinaan Dani Boosaaso waa taqaanaa darinad Boosaaso waa yaqaanaa waa doorkii Dani insha Allah Boosaaso hada shibri maalinta Khamiista waxa noo balan ah soo dhaweyn wanaagsan insha Allah Dani waxa lagu yaqaanaa inuu yahay aabihii waxbarashada aabihii tacliinta aabihii horumarka iyo hufnaanta waxa uu Puntland ka hawlgeliyay waxbarashooyin kala duwan waa aqoonyahan ku xeel dheer siyaasadda waxbarashada ganacsiga iyo horumarinta bulshada Saciid Cabdullaahi Dani waa siyaasi laga garanayo geyga Soomaaliya ilaa heer federaal wasiir buu soo noqday xildhibaan buu nagu soo matalay golaha shacabka Soomaaliya musharax wuxuu tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya isagoo runtii aan ognahay dhibco fiican oo ka keenay ilaa 18 xildhibaan uu helay waxaan leenahay hadda waxa u baahan Puntland waxay u baahan tahay Dani Dani wuxuu u baahan yahay Puntland waan ugu hambalyeeynaa doorkii Dani غيرته أفلحيا بدي له